iyada oo madaxweynaha dalkan Turkiga Recep Tayyip Erdogan uu maalmihii aynu soo dhaafnay oo ku beegnayd koodan bishan Maarso uu qaaday xayiraadihii la xiriiray dhanka maqaayadaha iyo isu imaatinka ayaanu telefishinka SOMTR xaruntiisa magaalada Istanbul waxa uu kurgalayaa sida dadka Soomaaliyeed uu u saameeyo go'aankaas. Go'aankan waxa uu imaanayaa xilli muddo ku dhow sanad xayiraad ay saarnaayeen dhammaan goobaha ganacsi haba ugu badnaato goobaha maqaayadaha dadku isugu yimaadaan si looga hortago faafidda cudurka samarka ah ee COVID-19. Dowladda Turkiga waxa ay sheegtay in cudurka ay la tacaalayso xaaladihiisa balse hadda jawigu uu yahay mid goobaha ganacsi lasoo laaban karo. Kooda bisha madaxweyne Erdogan waxa uu ahaa warka kasoo yiray mid aad uga farxiyay dadka ku nool dalkan Turkiga, gaar ahaan kuwa Soomaalida oo maqaayadaha halkan ku leh. Telefishinka SOMTR waxa uu si dhab ah ula hadli doonaa dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa maqaayadaha ku leh magaalada Istanbul, innaga oo ka wareysan doono xaaladahooda iyo sida go'aankan uu dowladda ay soo saartay uga dhigan yahay. Daawadayaasheena ayaan ka dalbanaynaa iyaguna inay noqdaan kuwa ugu horreeya ee la socda macluumaadkeena. Fadlan soo raac oo soo aad halkan oo aynu ku wareysan doono maamulka maqaayadda Mandeeq. Soo socod wanaagsan. Maqaayadan Mandeeq waxay ka mid tahay maqaayadihii ugu horreeyay ee laga hirgeliyey magaaladan Istanbul. Waxaa aasaasay dad Soomaaliyeed oo fikirkooda iyo maalkoodaba halkan ku aasaasay. Xasan Faab waxa uu yahay maamulaha maqaayadda Mandeeq. Xasan, sharaf ay noo tahay marka hore inaan kula joogno. Marka xigto, go'aanka soo baxay kooda bishan ee ku aadanaa in maqaayadaha xayiraadaha laga qaaday, muxuu idin kaga dhignaa? Waan ka imaad celinna booqashadiina SOMTurki TV. Wallaahi go'aankaas waa go'aan aan wada sugeynay ummadda Soomaaliyeed oo ku nool dalkan Turkigana aad ay ugu riyaaqeen, gaar ahaan maqaayadleyda aad ugu riyaaqeen. Dabcan November 20-keedii ilaa habeen hore markuu go'aanka soo baxay, waxaan ku shaqeynaynaa cuntada Togo Amba Safari oo qaab waxay ahayd qof walba oo Soomaali ku yimaado waxaa laga yaaba qof safar inuu intuu ku yimaado gaajaysan yahay, haddana meel aad wax ku siisay aysan jirin oo sharcigii ku qabanayo. Marka habeenka go'aanka waa sugeynaba shaqaalihii xataa shaqeynayay, markay go'aanka maqan ayaa habeenimo intay soo shaqo galeen, shaqadii diyaariyeen subaxdii 8 in the morning, magaaladii oo dhamma wada sugeyso shaqaalihii wada diyaar ah. Walaa farxad weyn baa noo ahaa, waana go'aan aad u fiican oo wax badan aan sugeynay. Waayahay COVID-19 idin saameeyey, wax badan aad ka barateen, hadda u diyaarsan tihiin haddii mar kale xaaladu soo laba kacleeyo, ilaahay ma keene in sidii hore si ka duwan u shaqeysaan? Insha Allah waan rajaynaa. Dabcan sanadka hore sida hadda u shaqeynayna maanan u shaqeynayn. Sanadka hore tusaale u ahaa, hadda markii la xiray COVID-19 oo soo laabtay, casirkii sanadka hore aan ka barnaa ayaan ku shaqeynaynay. Dabcan sanadkan caqabadihii yimid, hadduu ilaahay marka la soo celiso waan u sii diyaargarowna, waana go'aankeedan waan qaadanay, balaankaan ku shaqaleyna wuu diyaarsanyahay. Waayahay, ka waran marka macaamiisha, habka idin soo wajaheen markii maqaayada la furay iyo fariimaha idin soo gaaray? Wallaahi dal iyo dibadba dadkii magaalada joogana aad bay ugu riyaaqeen. Asxaabta dibadaha joogtay oo ku tashanaysay inay halkan timaadana waa go'aan farxad loo ahaayo, aad bay u soo dhaweeyeen, anagana aad baa ugu faraxnay. Adeega deliveryga weli ma wadi doontaan? Insha Allah waan wadeynaa. Haddii maqaayada furanta haddii aysan furneynba, mar walba deliveryga wuu soconayaa. Dabcan intuu maqaayada xiran delivery aan ku shaqeynayna, hadduu maqaayada furantaana dabcan deliveryga weli wuu socdaa. Deliveryga ma aha wax joogsanaya, waa wax abad sii socon doona insha Allah. Wayahay, ugu dambeyntii maxaad filaysaa in ganacsigiina iyo horumarka ay ka gaari doontaan hiigsataan? Insha Allah wax badan baan rajaynaynaa. Bahda Mandeeq haddii aadnaha wax badan baan soo wadnaa oo dabcan isbitaal baa mar dhow furi doonaa, warshad oo dharka samaysaan sameynay, maqaayadda Mandeeq awalii hore u jirtay. Mandeeq way farabadan doontaa insha Allah, wax badan aan soo socda. Mandeeq group noqon doonaa? Mandeeq group insha Allah. Xasan Faad, aad buu maasiya daawadayaal oo naga warramayay ganacsiga iyo iskumaatika dib loo furay go'aankii dowladda Turkiga ka soo baxay. Weli waxaad nagala socotaan SOMTR TV magaalada Istanbul. Magacayga waxaa ladhahaa Zakariya Yaxye Maxamuud. Zakariya, go'aankan dib loogu furay maqaayadaha muxuu kaaga dhigan yahay? Wallahi arrin fiican waaye, because awal takaway dad ku qaadan jireen meelahaasa lala fadhiisan jiray, laakiin hadda waa kana noloshii inay soo noqotaa muddaa waa kan aan ku cuneyna maqaayadii, aan iska fadhino, dadaan wax cunino iska fadhiya jiro. So waa arrin aad u fiican waaye. Aan kula kaftan dad waxaa jira marshabiyad wax ku cuni jireen, dadkaas ma kamid ahayd saameyntaas? Maya, aniga barxadaan wax ku cuni jiray, marshabiyad iskama gaarin, garoomada la raadsan jiray baasha. Waya daawadayaal, sidoo kale goobaha ganacsi marka laga soo tago maqaayadaha, iyana waxaa ka mid ah goobaha kale Soomaalidu ay leeyihiin banaadir fashion oo dharka sidoo kale isku qurxiyaan dhalinyaradu sameeyaan. Waxaan la joogaa Awes Amore. Awes, sharafe noota markanala joogso. Marka xigto, go'aankan dib loogu furay goobaha ganacsi muxuu kaaga dhigan yahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan u salaamayaa SOM TV
وأتكلم عن سنتي نرسيدا ما أتخانا إيشي وقت جينا قالي كانوا سيسين مركب وحن دبعت بدن أي نقص هامي كورونا فارس كان صوتوا أنا جو مركب هامي إني ده إنه هاي نينا ملهان عنك فرن الدمر كوه أباهين سيدا درت هذا واحد هاي كورونا فارس وكورونا فارس وأتخانا لب كي نقول هاي سوا حوا ميل دان لوك دان على قدر ميل دان الله حرحري مركب بزنس كي بحول نقطة إنه قدر وضعه نسياسو نوسامي عادي الحوك دقالها السعود كي بولشدي إسلاف كي وحبضنا أيام تخانا نقول ده وعلى فور المجال دي سود وهذا إسطنبول أردوغان يو مارتي ماذا حدا كلا نوان وما هذا علنا هنا يو مارتي أنتي أو أنت عن كل جل هذا نم تخانا إيش سدا قيمة عليه يا dad badan oo Soomaaliyeed ayaa go'aanka madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan ka soo baxay koodi bishan waxay u arkeen go'aan aad muhiim ugu ah maadaama socodka dadweynaha iyo sidoo kale isumaatinkii la fududeeyay go'aankan wuxuu iimaanayaa xilli ku dhow muddo sanad ah xayiraad ay sarneed goobaha ganacsi iyo kuwa maqaayadaha guud ahaan dalka Turkiga haba ugu badnaato magaalada Istanbul oo ah kamid magaalooyinka ugu dadka badan talaabadan waxay ka dhignayd in caabuqa covid 19 ee dawladda turkigu ay maareen wanaagsan ay u heshay markii uu iimaanayay ka hor iyo kadib hadda dadka Soomaaliyeed waxa ay rajaynayaan in cudurkan uu sida hore ahaa si ka sii wanaagsan u noqdo oo uu dadka ka dulkaco waxana ay hadda sidoo kale filayaan in rajadoodu ay tahay in dhammaan xayiraadaha guud ahaan dalkan saaran in la qaado si nolosha dadkaba ay u sii hagaagto maxamuud al-haaji somtr tv magaalada istanbul